iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qayb galayaasha barnaamijkan ka soo qayb galay wasiirro xildhibaano dhalinyaro iyo hay'adda bisha casba aad baad u mahadsan tihiin dhalinyarada deegaankeennu waxa ay wajahayaan caqabado caqabadahaas waxaa ugu horeeya shaqo la'aan sidaynu ogsoonnahay waxa aynu ka soo kabannay dagaallo iyo halgan dheer taasi waxay keentay inay meesha ka baxdo waxyaabo badan oo markii hore jiray laakiin hadda waxay u muuqataa in la soo kabanayo balse shaqo la'aantu weli waxay tahay qodob aad iyo aad u weyn oo dhallinyarada haysta dhallinyarada SSC khaatumo marti sharafta kala duwan ee ka kooban labada gole ee golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka aqoonyahanka iyo mas-uuliyiinta kale kala duwan waan salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu mar kale waxaan ku gaaryeelayaa salaan iyo bogaadin iyo sharaf aan hawada u marinayo guud ahaanba meelay joogaanba dhallinyarada adduunka dhallinyarada soomaaliyeed iyo dhallinyarada SSC khaatumo waxaan leeyahay munaasabad wanaagsan iyo maalin wanaagsan oo adduunku isku raacsan yahay in laydii asteeyo oo aad leedihiin baynu joognaa waxaan idin leenahay hambalyo bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraale ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraale sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa idahab xidig 1.5 gees airtime xidig 2400 reseller xidig 3400 gees shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo